Kuuriya da waqooyi aya xeebta da ka gantay gantaalada riddada dheer sida ay ku waramayaan saraakiil u dhashay Kuuriya da Koonfureed gantaalada ayaa loo maleynayaa in lagu ganay meel u dhow magaalada dekada leh ee Wanzon waxa ayna socdeen ilaa iyo 450 km ka hor intaanay ku dhicin badda Jabaan militaryga Kuuriya da Koonfureed ayaa sheegay in gantaaladu ay sare u kaceen ilaa iyo 910 km tijaabada ayaa waxay imanaysaa saacada uun kadib markii Pyongyang ay sheegtay in wadahadalada ku saabsan sidii lagu baabin lahaa nukliyeerka ay Mareykanka kula jirto ay ugu dambeyntii dib u bilaaban doonaan Jimcaha wararka waxa ay soo ifbixeen markii mas'uuliyiinta ay ku warameen in Kuuriya da Waqooyi ay tijaabisay hubka mid ka mid ah gantaalada uu ku dhacay badda Jabaan Ra'iisul Wasaaraha Jabaan Shinzo Abe waxa uu cambaareeyay tijaabadaasi gantaalada Kuuriya da Waqooyi kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen laba gantaal xukuumadda Tokyo waxa ay sheegtay in mid ka mid ah gantaalada uu ku soo dhacay biyaha Jabaan gaar ahaan aagga gaarka ah ee dhaqaalaha Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Warkeystar TV